بسم الله الرحمن الرحيم وعن روائنا وبيانيو برشدة الصوماليات قرهان برشدة قول كباي إن ما أنت تاريخ دو تهي أفرت بيش مارس لابد كون لبي لباتنكا هول قلب لارن ويسميسي لانتا باريست دنبيدة قول كباي لغو سوقبتي وحياوها من دوريا أو مدوين كان gudahan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada dalkaba dhibaato culus ku hayay laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo fulinaysa amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayadoo u hoggaansan amarka taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hala dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah waxay laanta gacanta ku soo dhigtay sida idin muuqata 40 kilo gram oo xashiish ah xashiishkaas oo xog iyo xoraan badan oo laantu raadisay ku soo heshay in lagu haayo gudaha magaalada Baydhabo kadibna howlgal ay sameysay gacanta ku soo dhigtay gudahaan bulshada gobolka Bay gaar ahaan dadka reer Baydhabo waxa la faraya in waxyaabaha maanduuriya ah ay magaalada Baydhabo iyo gudahaan gobolada Koonfur Galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda cid alla cid lagu arkana la horgeyn doona sharciga wixii maxkamada ay u go'aamisan uu qaadan doon ganacsatada gaadiileyda cid kasta ee isku dayda inay soo qaado ka ganacsato waxyaabaha maanduuriya ah waxa laga qaadan doonaa talaabo sharci ah oo waafaqsan waxaana la tiigsan doonaa maxkamada ku shaqada leh waxaana la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha maanduuriya ah in waqtigiinu dhamaaday wixii hadda ka dambeeyay inay tahay inaad ka digarugataan oo aad raasataan ganacsi kale oo banaan tanina bulshada caafimaadkeeda ay u daran tahay mana aqbali doono in bulshadayadi loo isticmaalo waxyaabaha maanduuriya ah hadduu ganacsi ahaan lahaa haddii lacabi lahaa iyo haddii wax kale ahaan lahaayeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxyaabaha maanduuriya ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu amar ka baxshay in guud ahaan dalka laga suuliyo bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan ciidanka guud ahaan booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo u istaagtay una sameysay waax gaar ah oo ka shaqeysa la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah taas muhiimadeedana maanta dhadhamiseen oo waxay gacanta ku soo dhigtay intaas xashiish la'eg oo geli lahaa gudaha magaalada haddaba waxaa la farayaa cid kasta ee isku dayda inay ka ganacsato xashiishka in talaabada sharciga ku aadan laga qaadi doono ciddii isku dayda in ay la dhuumatana aan laga dhuuma karin ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baaris dambiyada gobolka Bay waa maasantii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan u bayaaniyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka Bay in maanta ay taariikhdu tahay 4 bisha Maars 2022ka howlgal ballaaran oo ay sameysay laanta baarista dambiyada gobolka Bay lagu soo qabtay waxyaabaha maanduuriya ah oo mudooyinkan badan guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada dalkaba dhibaato culus ku hayay laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo fulinaysa amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayadoo u hoggaansan amarka taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hala dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah waxay laanta gacanta ku soo dhigtay sida idin muuqata 40 kilo gram oo xashiish ah xashiishkaas oo xog iyo xoraan badan oo laantu raadisay ku soo heshay in lagu haayo gudaha magaalada Baydhabo kadibna howlgal ay sameysay gacanta ku soo dhigtay guud ahaan bulshada gobolka Bay gaar ahaan dadka reer Baydhabo waxa la faraya in waxyaabaha maanduuriya ah ay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda cid alla cid lagu arkana la horgeyn doona sharciga wixii maxkamada ay u go'aamisan uu qaadan doon ganacsatada gaadiileyda cid kasta ee isku dayda inay soo qaado ka ganacsato waxyaabaha maanduuriya ah waxa laga qaadan doonaa talaabo sharci ah oo waafaqsan waxaana la tiigsan doonaa maxkamada ku shaqada leh waxaana la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha maanduuriya ah in waqtigiinu dhamaaday wixii hadda ka dambeeyay inay tahay inaad ka digarugataan oo aad raasataan ganacsi kale oo banaan tanina bulshada caafimaadkeeda ay u daran tahay mana aqbali doono in bulshadayadi loo isticmaalo waxyaabaha maanduuriya ah
هدو جناسي الله هدي لعبي لها يدي وحكل الله يم جودان أمد الصومالية وحنوشيجينا وحياة من دوريا إن عيدن كبوليس كصومالية جاران تليا عيدن كبوليس كصومالية وأمر كبحشي إن جودان دلك اللي جشوليو برشدنا وحنك عصينا نجعان كسيان عيدن كجودان بوليس كصومالية جاران لانتا باريست دنبيه دقول كباي وويستأكتي ونصم يسي واح جار أو كشق يسال الدجالن ك وحياة من دوريا تاس مهمة دي نمان تدل مسين أو واحد جانتو كصادق تي أنت تاس حشيش لك أو قل لها جودها مجال هذا هذا بق وحلا فريا اتكستا اسكت ده إذا إنك جنا عصتو حشيش ك أنت لعوض شرعي كوي هذا لقى قاعد دون عدي اسكت ده إذا إن أي لطو متنا أن لقى دو مكرين إذا كبوليس كصوماليات جارهان لانتا بارس دنبيد قول كباي وما سنتي بسم الله الرحمن الرحيم وعن روائنا وبيانيو برشادة صوماليات قرهان برشادة قول كباي إن مانتهو تاريخ دو تهي أفر تبيش مارس لابدو كون لبي اللواتن كا هول قلب لارن ويسميسي لانتا بارس دنبيد قول كباي لغو سوقبتي وحياوها من دوريا أو مدوين كان بان gudahan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada dalkaba dhibaato culus ku hayay laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo fulinaysa amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayada u hoggaansan amarka taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah waxay laanta gacanta ku soo dhigtay sida idin muuqata 40 kg oo xashiish ah xashiishkaas oo xog iyo xoraan badan oo laantu raadisay ku soo heshay in lagu haayo gudaha magaalada Baydhabo kadibna howlgal ay sameysay gacanta ku soo dhigtay gudahan bulshada gobolka Bay gaar ahaan dadka reer Baydhabo waxa la farayaa in waxyaabaha maanduuriya ah ay magaalada Baydhabo iyo gudahan gobolada Koonfur Galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda id alla id lagu arkana la horgeyn doona sharciiga wixii maxkamada ay u go'aamisan uu qaadan doon ganacsatada gaadiileyda cid kasta ee isku dayda inay soo qaado ka ganacsato waxyaabo maanduuriya ah waxa laga qaadan doonaa talaabo sharciiga waafaqsan waxaan la tiigsan doonaa maxkamada ku shaqada leh waxaan la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabo maanduuriya ah in waqtigiinu dhamaaday wixii hadda ka dambeeyna ay tahay inaad ka digarugataan oo aad raasataan ganacsi kale oo banaan tanina bulshada caafimaadkeeda ay u darantahay mana aqbali doono in bulshadeedii loo isticmaalo waxyaabo maanduuriya ah haduu ganacsi ahaa hadii lacabi lahaa iyo hadii wax kale ahaayeen gudaan umada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxyaabo maanduuriya ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu amar ka baxshay in gudahan dalka laga suuliyo bulshadana waxaan ka codsanayaa inay gacan ka siiyaan ciidanka gudahan booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo u istaagtay una sameysay waax gaar ah oo ka shaqeysa la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah taas muhiimadeedna maanta dhadhamiseen oo waxay gacanta ku soo dhigtay intaas xashiish leeg oo gali laha gudaha magaalada hadaba waxaa la farayaa cid kasta ee isku dayda inay ka ganacsato xashiishka inta lacawada sharciga ku aadan laga qaadi doono cidii isku dayda in ay la dhuumatana aan laga dhuuma karin ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baaris dambiyada gobolka Bay wa maasantii.